waxaan hadda la joognaa dhamme Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ah taliyaha birmadka gobolka Sanaag ugu horeyn ku soo dhawow MM taliye ee bal nooga waran maanta dareenkaaga waa maalintii sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliska Soomaaliland aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan ugu hambalyeynaa dhammaan booliska jubrida Soomaaliland oo dhan oo ugu horeeyo jananka ciidanka booliska ayna halena guuleysta dhammaantii guuleystaan u leenahay aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa jananka ciidanka booliska oo suura geliyay amniga iyo howlgalka iyo howlaha dhammaantood iyo taageeradayada had iyo jeer riil iyo hoobana la garab taagan aad iyo aad baanu ayaan isagana u mahadnaqaynaa waxaan leenahay if iyo aakhiraba ilaahay miisaanka xasanaadka taliya ha kugu daro annaguna in halka kasii labalaabno shaqada ciidanka ayaanu diyaar u nahay qolada maanta dalacday u dalacdayna aad iyo aad baanu iyagana uyanan soo dhaweynaynaa anu hambalyeyna hambalyo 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 baan leenahay annaguna waan ku daba jirnaa haddii la yidhaahdo shaqadayadiina waanu diyaar nahay xafladda maanta ballaadhan ee aanu ku qabnay gobolka Erigaabo sidaa teeda in ilaahay nagu gaarsiiyo nabadqab ayaanu aad iyo aad ugu rajaynaa way taliye waxaad tahay adigu taliyaha birmadka waxaad hogaamisaa ciidankan cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo saaray bal waxaad isbarbar dhigtaa xilligii hore ee magaalada Ceyrigaabo iyo wixii aad ka qabateen mar haddaad nooga sheegi sigistiinkiiba halkan imid anigu anigoo RR wuxuu wataa magaaladu waxay ahayd wada qori wada qof waliba qori buu hoosta ku sitay qof waliba qodob qodob ka baqanayay buu ahaa imika inta ciidanka la keenay waxaa dadkiiba xataa ka nastay baastooladii keliyaha xanuuniyey shicibkaaba ka nastay isgadaa dadkii kale qof waliba qorigiisu wuu xareeyey qof waliba qorigiisu meel buu dhigtay nabadgelyada booliska ayay ku aamineen inay suurageliyaan oo ay isku haleeyeen anagu diyaar baanu inaan hadhiyo habeen boo u taagnaana cadeeda iyo dhaxanta gobolkayga wuxuu kaga duwan yahay gobolada kale waa qabow qabowga uu leeyahay waan u dhabradaygaynaa ciidanka jananka ciidanka booliskuna had iyo jeer waxa la garab taagan yahay hadday koor tahay hadday dirays tahay hadday tala tahay wax walba uu la garab taagan yahay anagu diyaar baanu nahay way ugu dambeyn maxaad bulshada u diraysaa gobolka Sanaag bulshada waxaan u dirayaa maleeshiyaadka shicabka ee qoryaha meelaha ku haysta ee reernimada difaacaya war waxaan leenahay ka tanaasulo waxaasi maaha nidaam waxaasi nidaam maaha dowladnimo maaha meel laguma gaadho maalmaha ka mid waxaa iman doona iyadoo qorigana qofka laga qaado isagana hadduu dhigi waayo lagu dilo.